iyo wada qaldan aan ku socdo faraha aan ka baxuyo meel xun aan u socdo marka waa is qabtay aba soo ad ma hanuuna hanuun warkiis da shadanka ka cajis waa hanuun ku shayal babka خم خم انا مزايدك هو واخد الرخصه مزايدك الو جوست كوي ما هو كاسو مزايدك شدانك واسك علي شدان ما واسو هنون ديزي ما كاسو نيو عباسه وحن هذا ما كان دبا كل وحا ليي وانا ابور با كوريسه امس سيداادي باد كن نكون وحا عمرين ياير كان انا تقانو دبعا ان بدن لغا ياب ان اد ارغتي سييبا حق تيك توك مرك ليرادو ايو نيكا دليرادا عانكيا هذا كهوره دبعا نيكان وحا لو هيستاي موقاله او سو غدبين جيراي او ان شخما اها iya sawirra qarkood oo laga soo qaaday oo ayaguna sidoo kale anshaxuma aha maalmihii marka ay kacsanayd barnaamijkii dhalinyarada ka waday dhaqan xumada magaalada gudaheeda ayaa in badan laga hadlay isla waagi ayaga ahaa inta bafarta lagu fiiqay waxa la yiraahdaa ninkaana hala soo qabto shaqo laga qabto ninkan waagi marka uu baxsaday dabcan soo asaga sheegay wuxuu yiri reerkayga waxay geeyeen dhaqan celis baa la geeyay dabcan asagoo wanaagsan buu soo laabtay akoonkiisana wuu nadiifiyay muuqaalo kale ayuu bilaabay inuu ku bilaabo oo wanaagsan saa ay tahay markii wal iskaga daba yimid xaalkiisa hadda muxuu marayaa maxaa ka soo kordhay waa isla arki doona sidoo kale waxa kale muuqaalkan aan fariin ugu reebeynaa iid la yare oo asaguna aad aragtay sidoo kale xaalkiisa asaguna fariin baa u reebi doona muuqaalka like-tan oo ku xiso kale channel-ka subscribe aad baad u mahadsantay bal marka koobaad ninkan dhalinyarada horta xaaladii hore aan kaaga soo sheekeyay dabcan in dadka in badanna ay ka warhayaan ayuu horta ku jiray sababta keenaysa marka in waagiina arintiisa laga digo haddana xaaladda uu ku jiro la tilmaamay waxay tahay waa nin dhalinyaro ah sidoo kale dhalinyarta kale ka tilmaaman maxaa tilmaamay waad aragtaa akoonkiisa 2 milyan oo dhalinyar Soomaaliyeed ayaa ku xiran 2 milyan marka qof ay platformkiisa ku xiran yihiin hadii jaraale waxa uu soo gudbinayaa amad ummada uu la wadaagayo wax saameyn leh ayay noqon doonaan saa darteed taasa waxay keenaysa marka horena laga digo haddana dabcan xaaladda uu ku sugan yahay iyo balwadiiqada ku habboon sidoo kale in la tilmaamo okay ninkan dhalinyarada markuu toobad keenay hadda uu leeyahay dabcan dhaqan celis baa la igeeyay oo dabcan xaalkayga uu soo hagaagay muqaaladii hore dabcan inta badan waa laga wada warhayaa in aragiisa saan u eka markii hore in timaasa iskaga jirto nin dhalinyaro de meesha ayada waxyaabo fara badan oo de aan dhaqan ahayn uu ku soo gudbin jiray asaga iyo sidoo kale gabar xaaskiisa ahayd laakiin hadda markii uu de dhaqan celiska ka soo laabtay ayaa wuxuu bilaabay inuu muqaaladan soo gudbiyo ilaahay aakhira uu ku weydiinaya war risaalada idii dadka mawsha war ma gaadhsiisay okay sidoo kale midkan kalena ilaari maanta heeso waxay noqdeensay intishaar waxay noqdeensay lagu faantamo waxay noqdeen waxyaaba dadka lagu soo dhaweeyo ilaa okay kana ilaari cabaas ibraahim ilaahay baa hanuuniye ee qofka meel la geeyo kuma hanuuno laakiin meesha ayada marka arrinta ku jirta waxay tahay ninkan dhalinyarada ah xaaladaabu markii dambe bilaabay hal mid aa jirta marka meesha ayada ah hal mid aa ku jirta oo iyada aan dib ka baraarujin doono okay halka markay maraysa marka ninka dhalinyarada ah xaalada iyada ay Soomaalidu marka inta badan waxa moodaa in ay xaaladku sii saadaaliyaan ama waxyaabaha ay sii akhriyaan baad moodaa dhalinyaradii marka ka falcelisay bal arintan iyada ayo xaaladan uu marka iyada ninkan uu yiri waan galay ma analyse ay ku sameeyeen bay wax kale ka dhaxarkayeen kulli Allahu aclam wajahad kale yeelan kartaa tii yar ahayd bal waxyaabihii marka ayagu ay ka dhaxarkeen iyo siyaabihii ay ga falceliyeen aa isla daawano bal ninkan dhalinyarada ku bilowno cidii iyo waxba isku dhacnay aw bilood oo ka tash ah soo laqay waxa isbeddelka meesha ku sameeyay waxa uu aansaday in iyo wada qaldan aan ku socdo faraha aan ka baxuyo meel xun aan u socdo sax marka waa is qabtay aba soo ad ma hanuuna hanuun warkiis da shadanka ka cajis waa hanuun ku kabuhu u gelinayaa marka wuxuu leeyahay hanuunkii horta u diidan yahay meel uu ka analyze gareeyay xaaladda meel uu ka arkay aanu ma garan karin laakiin wuxuu leeyahay adiga saa u eeg ma hanuunayo yiri sheydaankii baa ka mashquul u leeyahay macnaha kullay hadalla noocaas oo kala sheydaanka kuu shaqaysanay aka caajisi sheydaanka horo muqtam qof shaqo u dirso qof shaqada qabik soo kal dhigaayo sheydaanka loo yiri saa lagu soo dira kista soo tago kusoo shaqeeyo dhameystir allah ninka ma sheydaanka shaqo u diro halii sheedaan u dira halka badan aad soo qabanayo sheedaanka kiyaaw nuu ninka shaqo ma iyo baahne aski shaqaysa ujii saa wato maalintii inay soo caysay soo noqonayna ku masaa ku jiro kutab akhna quraanka akhsana kuwaasan waswaasin inay ku tukana meesha ayada marka waxaad ka fahmaysaa ninkan dhalinyarada markii hore xaaladii hore ku jiray xaalad waxay ahayd xaqiiqatan aad u foolxun xaalad iyada ahayd dabcan xaalad ma ahayn marka iyada ku habboonayd deenan dhalinyara hadana reer lahaa ee intaas oo dhalinyara ay ku xiran tahay habdhaqankii laga rabay iyo waxyaabo muunay sameyn jireen waxyaabo aad waliba ka sii fogde ayuu sameyn jiray meesha iyada marka waxaad ka fahmaysaa ninkan uu leeyahay
شقدي للربيبة كل يريبة قبر يسوليها ساعة درت أدبو كعج مشغولة ما كوش عنه شدان أنت تخرج كنا كم غلاه نكع كم مشغولة شو كل وري نكع مزاج تصبو أدبو ما قصد مزاج ياك صبح شدان كي أصير يدش تاني شدان ما زمان نكع مفضلي وركو عليا نكع مزاج كسفر كنكتو إمامك مزاج كي زعيم نقضين فرام مزاج كلودي وخيب تبلي خيب تمؤدك مكرفنا وحريسين وصح هايو dabcan soo asaga markii hore uu sheegay wadada yadaahid way khaldanayd haddana ninkan dhalinyarada uu ku soo gabagabeeyay inkastoo markii hore xogaa uu jafay oo uu kabaha la gashay ninka kaliya ma ahayn sidoo kale ninkan dhalinyarada asaga uu darra oo buudka kula tuntay asaga waa ninkii Cabaas haayo soo hanuunay oo Cabaas waxaan hadda ma ka dhabaa kulli waxa la yiri waana abuur baa ka horreysay mise sidaadii baad ku noqon yow deeniyo Cabaas horta waayeen maamada dhageysanigaan leftirkiis wuxuu ku leeyahay waana abuur baa ka horreysay xaqoo wax ka sii arkayaa ninka leftirkiis dadaalaysa hadda sidaydo kale aan ku arkay adigoo tusbax wata moogtahay marka kol hadii aad diinta hadda si fiican aad u haysato oo si fiican soo hanuuntay anuu waan jecelahay mar hadda wixii horta kol inaad tii yareed uun adoo qaad qaadaya lagu arkaan ka yaabi barika maalina dhaqan celintiiba hadda wali kaas yar guuxaysa nabarra lagu yar dhuftay baan u malaynay ninka dhalinyarada horta asagar halkaa buu la maray mahmaadiisana dabcan waad maqleysay Soomaalidu marka waxaad moodaa inay meelo kale wax ka sii arkayaan wake up to reality ninka dhalinyarada ahaa xaaladii horta ay nimankan saadaalinayeen ayuu horta dalqiir hal mid baan rabaa markii inaan ka hormariyo intaan taayada u gelin ninka dhalinyarada markii uu lahaa dabcan waan soo hanuunay iyo dhaqan celis baa lay geeyay iyo markuu sidaa lahaa hal mid baa dhaaftay dabcan cidi markaa ka agdhawayd ama gacanta ku heysayna soo kale la rabay inay bal ninkan ku ilaaliyaan mid koobaad ay ahayd qofka hadii uu wada khaldan ku socday waxaa laga rabaa hadii wadada yadeed uu ka soo laabto talaabo kasta oo wanaaga u qaado inuu soo duubo ma aha inuu soo duubo ma aha oo meesha waxa ka baxaya ikhlaaski niyadii wanaagsanayd baa meesha ka baxay soo horta ninkan dhalinyarada markaa wuxuu bilaabay dabcan saad muqaaladii hore aan kugu soo toosay hadana aad ku aragto inuu isa soo duubo bilaabay hadii masaajidka galo hadii weysa tagayo inuu isa soo duubo bilaabay meel kasta hadduu quraan akhrinayo meesha iyada markaa maxaa bilaabatay inuu halkaa uu views ka raadiyo ikhlaas kira uu meesha ka baxo sidoo kale inta badan waxaa jirta social media-ha dhalinyarada maaratay gabdhaha u badnaadeen waxyaabaha khaldan maaratay soo gudbiya iyo gabdhaha jirkooda soo bandhiga kuwa neekiya waxa soo dhan inta badan waxay views-ka ku helaanayd platform-ka markaa ku joogan waa intaas hadii markaa ka bedeshaan oo lacalaba ay meel kale galaan waxaa dhacaysa views la'aan tii iyadaayd baa waxay ku buush garayn doontaa ama ay ku riixi doontaa inay arrinkii xumaa u soo laabtaan ninkan dhalinyarada amarka waxaa la rabay maadaama ay horta dad badan ku xiran yihiin account-kiisa waxaa la wuxuu soo dhigana inta badan de ilaahay hadda washa fiican u helo in uu barnaamij kale bilaabo inuu shaqooyin kale galo cibaadada rabbi iyo de marka waxa asaga iyo alla ka dhaxeeyana inuu de secret ka dhigo cibaadadiisa salaadiisa weysadiisa quraan akhriskiisa istighfaartiisa waxa inuuna sheegsheegin oo ummada uuna la dhaximaarin oo asaga iyo alle ay u dhaxeyso iyo inta kale marka hadii asaga kaag dhawe isha ku aragta ee uuna waxba soo duubin taa iyada horta waxay u sahli lahayd inuu wadada iyada ah uu sii hayo laakiin de maadaama uu soo duubayay waxay ka xanibtay horta inuu shaqooyin kale iyo barnaamij kale sameeyo waxaan runka asoo shaqooyin kale wado oo caadi barnaamij kale iska bilowday xayeysi muu sameyn karay sida hadaba inta badan dhalinyarada TikTok barnaamijyada ay ku shaqeeyaan kamida barnaamij noocaas ah la rabay inuu galo de meelahan inuu soo waxyaabo kale inuu views ku raadiyo ama imaan inuu shaqo tagay ahayd asoo shaqo tagay inuu howliisan iska wato marka iyada ah hanuunkiisa uu sii taagnaa laakiin maadaama uu halkii iyada ah views ka raadiyay kuna waayay uu u soo jaray barnaamijyadiisii ku soo laabtay wake up to reality markii uu raysaba daf buu yiri kiyoosi buu tagay horta sidaa buu timihiisa soo xirtay baalbiyeeri buu tagay waka timihii sidaa buu kasoo dhigay markuu timihii soo xiirtay marka ee halka hawshu taagan tahay daf hayraade hadana muqaalkana kusoo tuuro muqaalkana hadda aad u jeedo timihii oo soo kala raystay oo hadana waka hadda naawdan u dambeysay 1 hour ago muqaalka uu soo dhigayna waa kana waad aragtaa challenge-igan oo asagana de neesta saarana hees iska fool xun ba ay tahay oo dhawaaqaan u fiicnaan cidii erayada fahmaysaana de faaxisha socota ayuu haddana isku soo dulduubay Soomaaligtid waa haddana ka daro dibidhal nimankii markii hadaaba ay analyze gareynayay ninkan xaaladiisa ka sheekeynayay dhigii ugu horeeyay waa soo rugaan cali wuxuu ka sheegayaa malaha sax ahaa waa karaa ila daaw waa fanka qof walba isku soo garay albaabka fankaana ugu dambeeya qof kale soo kala doon ma jiro waa xiranyahay albaabka fam gay isku day ino soo
شمال الكور اسوم مساجد كان جوا مسوي بحي داين واكنا تعوضه بكبح مساجد جودري ايالا مساجد كي ابو جودري يجيسي ما كسوب ابو جودري يجي بركين تيلا ايه تيلا حق است مساجد تروح ما كسوب انا مساجد قوه انا هذا بحقولها مساجد الله قوستك وي حقا سو المساجد شيطان هو اسكعلي حقا سو صار مسوي وسو هنون ديزي حقا سو وي اهرق وشي شيطان كا عاجسي شيطان ولو سو قلب هذا شدان كهر وشخص خطوي كان بيبدل كرسي كات على سعر شدان وفرفض على صدري وفرعون أصله حجره. أرد أرنتا أيضا يعني كانوا كل شيء كان يرتوى رينجرت. شياطين تواسداش لما كان جنرال بيليهين سرقالو سرايا جرو إبليس ليد هذا هو كسي خصية ويكلا أمر قاتان سمعت وحديث كده طبعا لغاية عبينا تحسوسته إن صبح نينك وانا أكسنا لا أبى المريه وحوي نينك أنتوا بحير هير سود ميي وهير لسان inta uu tagay isku diray heerkaas ay soo dumi ninka ugu wanaagsan ee jaysada ugu fiican la siiyo abaalmarinta ugu fiican waa ninka shaadiintu horta waa nooc ay is qaybiyaan shaqooyin baa la isku diraa ma faahfaahin ninka shaqadiisa ku soo guuleysan waa ilaa laga bedelaa ninka horta waa suurika sheegay in loo soo bedelay u badan tahay ayub waa laga soo shaqabsaday san maana kor gaadka joogta hadda adiga oo madax isbedel waali oo degdeg ah shaadada bidda ku qabti si fiican ugu update gareey waxa ku sheegaa مزيد كذا بالفود هذا من مزيد كذا المخ أنا هرت أقول شيء يا متى كان فنك سوق لي الباب حرني محاوي هرت من سوق لي كرت أنا هرت من بيتا أنا هرت لي سوق شيء قرمة الباب حرتو بلا الباب حرني ساعة ركتب هرت وقع نيجا هذا وحوكلي معنا هذا الذي سود بيا هذا مغليسين هل كا يفنك ومهما هنيا سمعت هل كا يفنك أيوم مهما هنيا إن بدلنا هرت وانكسر شيء كناو وانكسر هذا اللي تيم فن إيو حال كذا سدوا ياي waagi hadda de Omar wax badan buu ka shifay xaaladda fanaaniinta la lahaa oo wax badan ka sheekeynayna sidoo kale fanaaniin badan oo ayagu laftirkoodu asagana uu ka soo sheekeyay sidoo kale aanu ku horkeenay halkan aad ka dhageysatay ama aad ku daawatay xaaladooda si yihiin ayaguna way jireen hadda ugu dambeyn fanka ninkan idla yara waad aragtaa hadda meeshan een wajigiisa markaad fiiriso waxa ka muuqda een xanuunada uu ninkan la xanuunsan yahay een calaamadahoodi waa aad uga muuqda سيبه وحوق بقى سكر بقى الله كعافيه حنون كاسبو آد ولا دبيان ساعة تهاي ولي وحوق كده دالية إنه فنك سي جوجو وكهيل سيا ساعة تهاينا إرزاق دي بقى كجرت إرزاق دي أيها كجشي أو مركه هذا أنت بدن ليرادني أو ده يدلو وح كلام هذا إيه حسابه وكبل لعبة هل ميت بقى مركه جرت هل ثلاث سنين يا مقالة دي فرنا أكو شيء هذا كهرة مقال غير يعني أنا دعوتي أو أنا شانل كي جانا كوسو كتبية أصدق إيه أومار مري وده هذا ينا سدوا كله تلوسي سو ما ريتت إن أرنتا مرك ماشي تعالى وحيت هاي أومار هذا مرك حالات وقعت كاتي إن جوي وكوح ماضي وكيس والله بتي تيك توك كيسي يوتيوب كيسي وسكشت إنك استوى دولي فنان يا هاي أو هيست بربر حتى دي بوس وقاضي أو لكن بلاتفورم أصدق أولى يا هاي بهذا كبري سيا أو وحيت هالكم بوس ورجست مدة مركا إلا هذا عن لا يهيبا وحيت هاي وريد لو نندا نيرات هاي سوماليدو أي جعليهين لأن يرادا أي جعليهين ليقانو مقعلة وحاد سميسة تاورالو بلات فوم يدا دي ديبو قلابو يوتيوب ولا هنجري كل هاد مالو كبحي مقران ايو ورهديو ونان لحين حيتا ها سميستو يوتيوب كاقينا تات سميستو نين دي انت بدن قسليا انا واتا هاي معناها دي لنكا مركا لو فيريانا نيكا نكا كرانا واجلا سمارت مركا مجاجي ليستا تهي برنامج هذا ايجا احدي حتى ان اروسو استاكتو الرماي وحي اول هربات كجرتي وكيلها المهي قوحان إراهدا أبو يري أبو وحبرتا محايا لي أنيقى همين كستا ننفعي قانو نيكيا سمارت ساس بو قوم مينا يا معناه وقوكي هاي أن أصو مركزا وقوك وحال ربي إنو كحيالة ديست وحال ربي إنو اسكود ديو إن ما داما دينين دان يرو دي هادا ون شوشون ميديا هانا لغاية قانو نقوي هاي ميديا ها دان يرتو وي كشاقي ستاي دان يرتا كشاقي ستاين تو كبيرو بلات فومي تو سمايستو ميديا ساس كسوكل طبعا تيك توك كيسي يوتيوب كيسي حتى فيسبوك بيج هاد كين يوجوغا طبعا kenya hadda soo kale facebook go waa logol yahay een dalalka hadda facebook go ogolaaday in lacag laga sameyn karo ku jira marka halka ninka dhalinyarada ana xatijaabiyo waa xaaladaan hadda uu ku jiro waa xaalad adag sidaan marka inuu ku sii socdana een ilaa xad xita khaatumada xita uma fiicna sumaarid marka bal inuu isku dayo in caafimaadkiisana uu la tacaalo sidoo kale uu isku dayo inuu platformyo kale uu ka shaqeeyo ama barnaamij kale uu bilaabo fankan uu iska dhigo intuu ku soo ceeshi karo ku soo ceeshay هذه طبعا فرينتيدن اما جارسين كرتان اما باي جارتبا ارينتا يدا انو سميا انيغا الى قرخ بدن او بلاتفورميه كاله يا اريما كاله ابراهيم شكله او تجابيب انا وسابا الى قرخ بدن
balaadiga markaas ay kula tahay xaaladda ninka dhalinyarada ee xaaladda idle commentiga balaynu wada wadaag muqaalka like tuna ku xiso kale channel subscribe aad baa u maasantahay ku salaamayaan.